haa waxay dhinteen ay qaraabadu waxay ku soo dhibtay jidkata qaraabadu waxna ku soo dhamaatay qaraabada jid ay ku jirtaa lug boor garac tan heesteen anagta waa soo lugayni anaga ilma ku ahaas qorna ku soo tagay aan soo lugayna baawar yak smaay ku soo bixiyay ay soo raacnay ay soo saareen walaal umi aha anaga wax miheysan isbeddel aad weyn ee ka muuqato dadka imaanayo programyada kale waxay ugu duwan tahay qaybta jiifka dadka imaanayo ma ku xirno magaalada muqdisho kaliya bal waxaa badan number aad u badan oo ka imaanayo gobollada ilaa waa dhalay afar awaarta iyo dhan sideeda iyo nool afar uu ku jiro naagsatay midkaana rafaad uu soo rooray ilmihii baadiyay jiraan awaaraha ka dhacday beero la tacbineen beerayna awaar waaye Thank you.